kooxda Taalibaan ayaa ka digtay inuu jiri doono cawaaqib xun hadii Maraykanka iyo xulafadiisu ay baaqi ku sii ahaadaan Afghanistan. Wax ka baxsan toddobaadka soo socda, xilli dowladda waddanka Maraykanku ay kordhisay dad guraynta kumanaan qof, kumanaan askari oo Maraykan ah ayaa dalkaasi gaaray si ay gacan uga geystaan dad guraynta ajaanibta ee Afghanistaniyiinta Maraykanka la shaqayn jiray. Hase yeeshee, iyadoo waqtigan gabaabsii yahay, ayaa waxaa cadaadis xooggan lagu saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee inuu kordhiyo waqtiga kama dambaysta ayna tahay dalkaasi uga baxaan oo ah 12 bisha Oogast. Si kastaba ahaatee, Taalibaan waxay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn inay tanaasul sameyso. Afhayeenka kooxdaasi ayaa sheegay in joogitaan kasta oo militari shisheeye oo ka baxsan waqtiga lagu heshiiyey ay noqon doonto dheereynta haysashada dalka. Hadii Maraykanka iyo UK ay doonayaan waqti dheeriya ay ku sii daadgurayaan tuwaabtuwaa maya, waxaa jiri doona cawaaqib xun, ayuu yidhi afhayeenka kooxda Taalibaan. Taalibaan ayaa hadda ka shaqaynaysa dhismaha dowlad cusub. Hase yeeshee, 2 wareed oo ka tirsan warbaahinta ayaa sheegay in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada ilaa askariga ugu dambeeya Maraykanka uu ka tago waddanka Afghanistan. Orodka loogu jiro ka tegista Kabul ee garoonka diyaaradaha ee waddankaasi ka abuurtay qalalaase iyo muuqaale argagax leh, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof. Amsadalxaa wararka telefishinka madaxa banaanaysaan. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.